بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. إن أمد الصومالية ميلاد جوكتان با إله سبحانه وتعالى حويدي سنة يعينو إذن بدبادية لب عدي قبطة لبك كقاضو انتي حنوصن الله عافيو انتي دمتي الله ونحريستو وارد كان الله ونحريستو انت نولي انت دمتي با إما يا الله إنو كدوا نحريستو دل كينين إله سبحانه وتعالى بدبادو إيا نبد إيا برواقو إيا هرمر إيا حسلوني إيا حرنمو بل إله سبحانه وتعالى ويدينيه. إن ما أنت وحنكهد ليا een xoogeyga saaraya een nin siyaasi ah iyo nin ajnabi ah oo een kamid ah ajaanibtii dalka u soo shaqo tagtay mar horena soo galay 1989 ee Soomaaliya barbara ka shaqeynayay intaan dawladdu burburin program ay leedahay UN development project program ah ka shaqeynayay oo la yiraahdo Matt Bryden af Soomaaliga aad buu hadla waan in aad private ah oo xogtiisa aan lahayn oo aan la qorin in yar mooyo dadka qorqoray mooyo dad yaqaan ka sheegay mooyo aan ogolayn in xogtiisa la helo CV giisa lama arko ninkaas maad Brighton la yiraahdo waan in aad iyo aad iyo aad xun waan in fahamsan in maadaama uu nin cadaan yahay dhalasho ahaan waan in Ingiriis iyo Canadian haysta dhalashadooda Ingiriisku ku dhashay Canadana waa ku koray ciidamada Kanada ka tirsanaa oo ka dhex shaqeeyay oo askari ka noqday kadibna wuxuu galay programmadaas UN-ta ah 1989-kii markii waddanku burburay ninka waxaa loo qaaday Nairobi halkaasoo la dejiyay maadaama non essential staff-kii ay qaadeen markii 89-kii 90-kii ay soo burburi rabtay dalku burburi rabay August baa la qaaday wuxuu u noqday markii dambe oo Soomaaliya uu ku soo laabtay wuxuu u noqday advisor Canadian ambassador 1992 inuu muddo u sii ahaa markay dhamaatay lama sheegin laakiin inuu markaa u bilaabay baa la sheegay wuxuu hoggaamiyay program la yiraahdo war torn societies project wadamada dagaalada sokeeya ay baabi'iyeen mashruuc ah oo lacag lagu siinayay buu madax ka noqday 1996 ilaa 2003 waana af Soomaaliga si fiican u yaqaan oo hadalkayga hadda aan sheegayo si fiican buu fahmayaa. Waxaa la yiri wuxuu kaloo noqday acting director kusimaha hogaamiyaha ama gudoomiyaha kusimaha Horn of Africa project la yiraahdo oo loogu talagalay program koox UN ka tirsan oo la yiraahdo International Crisis Group ayuu madax ka noqday. Wuxuu advisor u noqday sidoo kale marka qoladaas wuxuu ka shaqeynayay 2004 ilaa 2005. Crisis Group. Wuxuu advisor u noqday USAID iyo US Embassy. Labadaba wuxuu u noqday advisor. Uu kala talinayay arrimaha Soomaaliya. Wuxuu iyaga u noqday 2007 ilaa 2008. Buu Mareykanka u ahaa la taliya safaaradooda iyo USAID labadaba. Programka la yiraahdo taakulaynta Mareykanka taakulayntiisa. Wuxuu coordinator ka noqday monitoring group group la yiraahdo on Somalia iyo Eritrea loogu talagalay in la monitor gareeyo 2008 ninkaasi wuxuu monitor gareynayay arms embargo iyo violence waa meesha Soomaaliya in la saaro cunaqabateyn xagga hubka ah laga maamuli jiray sanad walba laga kordhin jiray sanad walba laga maamuli jiray sanad walba laga qori jiray intaas oo arrimood oo kulligeed wada khariban laga qori jiray si ma garanaysaa loogu hayo Soomaaliya inaysan hub iyo aysan awood ciidamadeedu yeelan 2011 ayay waxay isgaleen faroole dowladda Puntland waxa ka jirtay faroole ka hor muddo socotay bahasha la yiraahdo piracy ama burcad badeed aad iyo aad u baahsan oo ilaa waqooyiga ilaa dhinacaana muqdisho soo gaartay dhinaca kismaayo kama jirin laakiin maadaama Puntland ay ugu dheer tahay xeeb ahaan ayada awoodda ugu badani ay taalay iyadaana dhanka culaysku u badnaa oo eeddu u badnayd
waxaa dhacday marka farooli wuxuu ku eedeeyey iyo dawladda Puntland madaxdeedu inay ka qaataan lacag lacagaha ransomka ah oo ma garanaysaa madax furashada ah oo ay burcadbadeedu qaadato. Runtii dawladdii faroola way la dirirtay, burcadbadeedii ilaa markii ugu dambeysay ayba dhaheen waa ka guulaysana waa ka takhallusnay. ciidamadii imaaraadku ay haysteen oo calooshadu shaqaystayaashii black water la oran jiray iyo saariseen ay haysteen ayuu faroola intuu ku dagaalamay xoog kaga qaaday. wuxuu kaloo la wareegay ciidankii Maraykanka u shaqayn jiray oo la oran jiray PIS Puntland Intelligence Service. Puntland way ka furnaayeen, Soomaaliland way ka furnaayeen, Koonfurtana way ka furnaayeen. Maraykanka ciidan iska leh isagaa leh oo ku shaqaysta. hadda weli xamar waxaa ka jirta midii la oran jiray hadda kumaan doosta isagay toosoo hoostagaan ula shaqeeyaan. waxaa laga furfuray oo xoog lagaga furfuray security agency-ga ama NISA. yacni waxaa jirta marka shirkad noocaas ahayd oo PIS la oran jiray oo lacagta Maraykanku siiyo oo faroole iyo iyaga waxaa dhex maray dagaal kharaar oo uu markii dambe kaga guuleystay. ciidamo hadday yihiin reer Puntlandna anay hoos imaanayaan, hadday idinku leedihiinna kaxaysta oo la taga. Puntland saasay kaga guuleysatay. ciidamadaas labada ah waxaa lagula diriray burcadbadeedii, dad aada u tiro badan baa laga xirxiray, in badan oo maxaabiisa oo ay qabqabsadeen caalamku oo Seychelles iyo meelo kale la geeyeyna waxay ku guuleysatay dowladdii faroole inay soo celiso. marka runtiis ma ahayn inay burcadbadeeda iyagu ka shaqaystaan, way la dirilayeen oo dad badan ba hadeer ba u xiran, dhowr boqol qof baa u xiran. dadkaas ninkaas marka faroole markay isgaleen uu ku eedeeyey waxyaaba badan oo kharibanna uu ka qoray Puntland ayuu u jawaabay. marka wuxuu yidhi isagoo isticmaalaya booska uu joogo oo monitoring group ah ayuu wuxuu faafiyaa wax alla wixii burburin ah oo Soomaaliya lagu burburinayo, wuxuu faafiyaa colaad uu Soomaalida ka dhex abuurayo. faroole wuxuu yidhi naag reerahaas dariska buu qabaa ma naqaan anagu, inuu qabi karaba ma aaminsani, nin gaalihi meeluu ku islaamayna ma garanayo, asal ahaan waa gaal isagu, meeluu ku islaamay waa in la ogaadaa, iyaduna asal ahaan waa muslim, meelay ku gaalowday waa in la ogaada, isma qabi karaan nin gaala iyo naag muslimah. laahunna xillun lahum walahum yaxilluuna lahun, xalaal isuma aha, ilaahay subxaana watacaala baa caddeeyey. marka wuxuu yidhi reerahaas inay go-aan buu ka shaqaynayaayo. mid waxaa jira Soomaaliya caayo oo isaguna uu ah lobbyist u ahoo Maraykan oo jooga Maraykanka oo sheegta inuu yahay wariye oo laakiin lobbyist ahoo isaguna ka shaqeeya Soomaaliland. waa waddan madax bannaan haggoodo, waa waddan nabadee haggoodo. waxaas marka faroole wuxuu ku eedeeyey isagoo positionkiisa isticmaalaya UN-ta uu ka joogo ayuu annaga Soomaali ahaan burburkayaga ka shaqaynayaa, wuxuuna ka faafinayaa dacaayaad iyo kala qaybqaybin iyo isku dir. ninka isaga ah Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu markuu u adkaysan waayey khaladkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhibaatadiisa wuxuu ku xukumay PNG persona non grata. persona non grata waddankaa lagaga eriyey. waxaa la yaab leh ninkii noocaas ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu consultant ka dhigtay. Xasan Sheekh waa nin shidaysan markii siyaasadda la yimaado, aada buu u shidaysan yahay. waxaa jira wax la yiraahdo waa tacliiq baan gelinaya halkaa, house nige iyo field nige. markii Maraykanka la joogay oo dadka la adoonsan jiray waxaa jiri jiray dad la yiraahdo house nige, ninka guriga ku nool oo guriga ka shaqeeya, ama ninka madow oo nigarka ah oo guriga ka shaqeeya, xukun gaara iyo nolol gaara iyo dhaqaale gaara ayuu ku qabay masterkiisa. dhar fiican buu gashan jiray, dharka wado noco baa la siin jiray, cuntada uu reebana waa la cuni jiray, gurigana waa dhex seexan jiray meel ka mid a. marka nolol wuxuu haystay marka loo fiiriyo addoon iska fiican. marka ninka la yiraahdo Malcolm X baa wuxuu ka sameeyey speech heer saraaho, wuxuu yidhi house nigi dad yar bay ahaayeen laakiin waa qof qancay oo ku qancay nolol yar oo kharriban oo uu ka helay masterkiisa. waxaa jiray field nigi kan beerta fala, kaas waa la garaacaa, masterka wuu necab yahay, dhibaatuu qabaa, dhar fiican ma qabo, dhar jexjexan buu qabaa, intaa waa shaqaynayaa, cuntada cunaa waa cuntada la daadiyo oo qashinka lagu daro cunaa, bannaankuna seexdaa. isagu marka waa necab yahay masterkiisa, kan kale waa jecel yahay.
ماستر كو هدو حنو صدو يرا وير سيك وان حنو نصنع وا قولي هاي يغان دي بداها جوغا كالچر كا يدغن كا ميلاهان كتشرا واح بادن باكا قادن واحا كميدا واح يبا نو باكا قادن we are pregnant وار اور بان لين هاي حاس كمر كي اور لاد هاي او ليدي ويديو نيكل ويديو وحي رادا اور بان لين هاي we are pregnant كل دقة ما ذكر الدوانه قل ك المها لقول دلوا إسلام تو أي كده شو نكو وين ده حجوا جايو هوش قريب قريب تيجي كده شرايو حاجة أنا وابي لقى هيريا نك إيريا دودن مرك anyway we are pregnant say وده هان يسوع يلا we are sick وحنو صنع أدقى بحنو صن ماستر كا وحنو صنع وتشعليها وحير وتشعليها نك أن إن كبدن أنتو نفتي تشعليها ما هو صقاتي ضد كسياسيين تاع وحكبدن وحلي هاوس نيجي ninka isaga oo laga eriyay shaqada wadanka laga eriyay persona non grata meel ay kaga noqotay maxkamad inta la saaray ma hayno waxaan ayna xasan sheekh oo la taliyay u yahay oo millions of dollars uu ka sameeyay dawladda Soomaaliyeed isagoo waliba caayaya dhaqankiisa waxa kamid ah distortion iyo magaraysa qofka in blackmail lagu sameeyo in qofka la adoonsado oo maskaxda laga adoonsado oo xog wax laga qaado waxaa kamid dhaqankiisa in uu been ka sheego oo khuraafaad iyo ay ka faafiyo siyaasiyiintu ay ka baqaan inuu handado inuu qaar laayo dad Soomaali ah oo dilay baa la sheegayaa oo ku dilay meesha la yiraahdo Nairobi waa nin aad iyo aad sharis ah khariban oo magaraysa aad u dhibaato badan wuxuu leeyahay shirkad la yiraahdo Sahan Research isaga iyo Sahan waxaa eriyay Shariif Xasan Sheikh Meelo ka keenay ma naqaan waa soo ceshaday hay'adihii UNT inta la dacweeyay oo la dabagalay monitoring group-kii waa laga eriyay conflicted buu noqday markuu furtay sahan conflict of interest bay iyo ku eedeeyeen laakiin waxa dambi uu galay oo dhan oo kale dhan kama aydaha Soomaaliya sirteedii buu bixiyay markii dowladan ka dambeysay Xasan Sheikh ay timi sidii oo kale right away farmaajo waa eriyay sahan waa laga eriyay wadanka iyada iyo shaqaalaheedina waxaa lagu eedeeyay inay yihiin espionage ama chaachusna spying inay dalka Soomaaliya sir ay leedahay ay faafiyeen oo ay u faafiyeen caalamka iyo wadamo kale si ay lacag ugu helaan waa nin aad uga shaqeeya Horn of Africa destabilization wax alla wixii Horn of Africa geeska Africa saddexdan wadan oo geeska Africa la yiraahdo ayuu target ka dhigtay kiinuu degan yahay saddexda wadan oo kale oo ah Soomaaliya iyo Ethiopia iyo magaraysa Eritrea wuxuu ka shaqeeyaa ka qoraa ka sheegaa wax alla wixii dhibaato ah oo dhibaato lagu geysan karo magaraysa jiritaankooda aad iyo aad Eritrea iyo Soomaaliya wuxuu ka qoraa akhbaar aan caadi ahayn isaga iyo kooxdiisu Twitter-ka aad bay active uga yihiin dib jir buu ku soo galaa aniga way blogay qofkii uu arko inuu target gareynayo wax ka sheegayo wixiisa soo saaray blog buu saaraa isaga iyo Rashid Cabdi iyo koox weeye waxaa la shaqeystay oo kale oo connection ay leeyihiin oo inta difaaca heritage ku la yiraado oo ma aqaan hadda waayadan dambe ma arag iyagoo difaacaya laakiin heritage iyo garow online waa connected waxaad arkaysaa iyagoo wada qaadanaya mashaariic waxaad arkaysaa iyagoo isku same group ay wada siinayaan funding nimanka iyaga ah waxaa laga eriyay dalka waxaa lagu waa la charge gareeyay mar dhexe sanadkii hore inay ahayd baan umanayay waa la charge gareeyay si official ah baa loo charge gareeyay oo maxkamaddu ay ku xukuntay ku soo oogtay dambiile marka waxaa loo qabtay inay maxkamad yimaadaan way imaan waayeen isbuucii hadda la soo dhaafay ayaa waxaa lagu xukumay Matt Bryden 5 sano waxa hadda ka dambeeya dowladdu waxay dalban doontaa in extradition lagu sameeyo meeshu joogaba inta la soo qabto Interpol inta laga dacweeyo la soo qabto ma dhacaysa mase ma dhacayso inta badan ma dhacayso laakiin dowladdu siyaabo kale ay ku soo qabsan kartaa jirta oo dadba private security baa loo diri karaa soo qabta la oran karaa lacag lagu siin karaa anyway house nige waxaa ku sifaysan dowladda dhexe oo u dhaxaysa labadii dowladood oo ninka PNG ku xukumay labaduba persona non grata muxuu kaga noqday muxuu qaatay ma garan karno
حسن شيخ اللي ضهوا لها وحيا هاين وكمي دها إنو العقر هاديني إنو بقي لبدا السفاة من كانوا ولبدا السفاة وكجدنا يسنجري سياسيكا سوماليكا إنو العقر سيو إساقنا العقر قاتو بروجكت إيو حسيو وهل كان لقوة فائدو وبرسنال جين لقوة ظهره وقف شخصي دن شخصيات لقوة ظهره iyo inuu handado oo u dhaarto oo yaani target gareeyo oo isku dayo inuu aniga dhowr jeer inta wax ka qoray oo Twitterka uu soo galiyay ninkan waa nin fugitive Canada soo qabato booliskan ku report gareeyay inaa dhadhara si aan u baqo oo markaa aan uga qararo xisaab male booliska waa la shaqeeyaa chiefka chief of the police magaalada deganahay said kan keenaa anytime aan u baahdo baa la fariistaa telefoonada kala haysanaa marka inuu yaani qofka duu san baqayn lama handadi karo laakiin haduu baqayo iyo haduu iimaan kale yahay oo dan leeyahay labadaba waa la handadi karaa sifadaasi marka sifo xun oo dawladda xasan sheekh ay lahayd bay dawlad corrupted ah oo stooge ah oo aan baqayn baqaysa oo aan cidna iska celin karin saas u wada rukuucaysa sujuud iyo rukuuc ugu jira 42 saac lacagna raadinaysa oo saddexda article oo aan mar gaar ah xasan sheekh kaga sheekeyn doono oo ugu khatarsan mid ay hadeer usbuucii hore qortay New York Times iyo mid ka horeeyay oo ahaa ninkii lawyerka uu ahaayo lacagtii 12 milyanka iyo barka ahayd oo isaga iyo Fawziye iyo Cabdisalaan hadliye la weydiinayo maxkamad lagu saari doono meeshii geeyeen oo lacagtii Soomaaliya u taalay ay qaateen oo hadeer lawyerkoodii xiran yahay lawyerkii Jeremy uu ku xiran yahay Maryland iyo journal iyo tan Matt Bryden lagaga hadlayo saddexdaas arimood waa saddex arimood oo international ku ay qoreen oo document garaysan oo Xasan Sheekh dhexda kaga jiro oo marna uu lacag raadinayo marna la handadayo marna aan la garanayn waxa ku shaqeynayo ninkan isaga wuxuu ka mid yahay dadka dalkeena u soo shaqatay gabre isaga ka kharibna isaga ka khatarsana isaga ka dhibaato badna niman badan oo hadda difaacaya jira oo Twitterka ku difaacaya waa idin sheegay oo social media ku difaacayo oo sahan iyo comment gareynayo oo attached ku ah oo ku xiran oo la shaqeysta kuwa heritage ashkhaas kamida kuwa sahan laftigeeda u heer gareysan ba jiro oo qaar aan wali warkooda hubin ba jiro madax ahaan jiray oo laygu leeyahay sahan bay u shaqeeyaan hadii aan soo ogaado hubsado insha Allah way idin sheegi doonaa inta ka horeysa ma rabo waxaan rabaa marka dadka Soomaalidana u sheego waa loo soo shaqeeyay ma inay kaliya leeyno soo shaqatay maya cid kasta loo soo shaqataga aanin dhawey Ethiopia waxay ayrisay 7 xubnood oo UN staff ah bay ka eriday dalkeeda PNG 3 ka baxa wadanka because waxay qorayaan akhbaar iyo xog aad iyo aad u dhibaato badan oo dalka dhibaateynaysa uu ka saaray ninkii Gutierrez wuxuu yiri shocked waan qaraacmay biir qaraacan kulligood waa inay qaraacmaan oo la iska celiya waan qaraacmay Ethiopia 7 ayriis darad 3 bari 4 bari koor wada ogtiin Turkigu 10 safaaradood buu safiiradood yiri ka baxay wadanka PNG oo yeyeen waa wadamada adduunka ugu waaweyn waxa arawo siyaasiga Soomaaliga inuu ogaado waxa weeye si loo kala awood badan yahay maaha ee waa sidaad u geesisan tahay u karag raganiba badan tahay qofka hadduu xataa ka adag yahay laakiin ay taqaanid xuquuqdaada dalkaagi inaad adigu madax ka tahay inaad xor tahay inaan cid kugu maamuli karin wadankaaga 10 buu ka eriyay oo yiri ka baxa wadanka oo u qabtay muddo yar Mareykanka Faransiiska Canada Netherland yani you name it dadka ugu waaweyn caalamka walla markiiba sujuud bay kulligood ku daateen oo hoobteen oo raali gelin ka bixiyeen oo waxay dhayeen waa ka noqonay ripoortki aan kaa qornay waa ka noqonay maxaa la isku qabsaday nin maxbuus ah oo dawladdu ay ku eedaysay inuu inqilaabkii lagu damcay isku dayay inqilaabkii lagu damcay in Turkiga laga qaado Erdogan uu ka mid ahaa oo xiran bay comment ka bixiyeen oo dhayn ninkaas la sii daay ninkaas waa laga garday ninkaas sida ay hadeer uga hadlaan kuwa anaga noo xiran ay uga hadlaan wuxuu ku yiri internal affairs ba faragelisen waa inta yarta ay ka hadlaan nin xiran ha ka hadlin nina waxa iyaga ma dhihin ka bixiyo wadanka dhaqaaqa waa inaad go'aan leedahay nafna leedahay ninka Soomaaliga ah oo siyaasiga ahi ha ka barto wax maanta maalin uu ka tabaryar yahay Abi Axmed ma jirto maalin uu ka ciibsan yahayna ma jirto maalin uu uga baahi badan yahay Westerna ma jirto wax ku qaata oo wax ka barta cashar ka qaata iska dhacsha wax waana xusuustaa markii uu farmaajo cayriyay
هيسم وأي كهر رئيس سعودي إنه كدي ذي سدات المليان إنه قاطع يجا لصفت أو قدر كسور جزت وأي كهيك تي كتير تي إسلا أيامها سايا هاي إنه باسبور كيس مريكن كوع ليو يرقاطة ما يدينا هانكر ويستوج أنا ما نربينا إذن كإذن لشقي مركو أرنتا سمي وحصاب حي قرالو تربضا إلى سدات مدحوين أو أفريكانا أو بولكي جامي كان رواندا وكمديا أو أي كم هذا الذي أنا خريه وحكم دها أفريكا وحاول الشيء نيو مانديلا نين حر أحباد الشيء أفريكاني ما أمسن قبله نول بعد الشيء أنا جماعة وحيري وحاورنا إياه بقول كي جامي إيو مدحوينيال سديدة أو يعني وحلا ليا بنين أفريكان سديدة المليون بيرسنا اللي أقع هذا اللي رادو قاعدو إسكا قاعدو لكن ورقدو النوقر واحد ترى هذا قدر يسعودي يعني وسعودي يعني لترى ما هي كنت أبغى سديدة المليون وهل عقبة ما هي شرفت هذا عزت هذه كرامة هذه دمت هذا يا اللي إيه يا هدي عاد إيه بتاعي ده هاوس نجح بتاعي هاوس نجر جوريا بدها جوريا وبدها جوري هي بدها بيرتا كلي ينورتا لبذا معنى بدها جوريا يا دونك بيرتا يا دونك جوريا وين مركا إن عاد نف لا هذا هاي أو حسكدي سيد وما بقى هنا إن عاد حوج لا هذا وهاي وبقى هنتا إن عاد قلبي كنوشة ود وهل كان awood wa qalbiga marka ninkan isaga ah oo dhibaatoas intaas tiral ee sameeyay oo Soomaaliya waxa wax ka qoray in la yiraahdo fartaag consultant ayaa wax ka qoray waxa uu waxa la yaabay dawladda Xasan Sheekh waxa kamid aha fartaag consultant gaas wax badan bay ka qoreen 2016 ki ayaa wax badan ka qoreen waxa ay wuxuu advice gareeyay fartaag consultant in investigation ninka lagu sameeyo iyo sahan كل كاس إسقى يدوى كاس دولة دي كدم بيسي أو فرماجو أم باكو هول كشيء لكن دولة داسي وي إغنور كريس قبل ده فدي دولة داسو أتقرن إنسانو مدحوينا هدلكها وأنا وأنا هل كان هاد كور عجلت كسمي أن ليه هاي دلك والله هيستا أو نيل قبل اللي يراد هيستا وهكذا وح كقرا الصومالي ستار أريكل في عم بك قرين ما أقرا إن لو رئيسته ما أقرا إنه أنت صوم مقدو لا تدودو haddii dood lagu bilaabo uu arara waa chicken way waan aad fulay waa aan ogolayn in dood ka qayb galo waan in blackmailing iyo khiyaamo iyo laalaab iyo behind the scene ku shaqeysta dadbu iska soo hormariya kuwa qeylinayo oo yaacay oo qabaan qab ah baa ku soo galiyay oo adiga ku wada caayay kulligood ma garanaysaa kuwa aniga twitterka igu caayay naago iyo niman oo NGO-yada waxa kamid ah naag NGO hogaamisa oo magaranay saareer Canada oo kuwi ay kamid ahayd iyadana isagana difaac ah oo hata waxay la gashaa news interviews iyo bay la gashaayo mana ay dalka kama difaacdo dad noocaas oo khariban baaniki la shaqeysanayo oo geesaha ka taagan iyagoo og inuu convicted yahay hadda convicted oo dawladda ay xukuntay oo maxkamad ay xukuntay maxkamad inay xukuntay ay og yihiin wujada sharciga wadanka hata ma difaaciya oo horis garab istaagi mayaan isaga la safanaya dadka noocaas ah oo house nigel yiraahdo oo ku badan siyaasadeena waa lay wataa iyo waxba lay siinaya halkaas hunguriga u nool oo lacag doonka oo taajiray oo afku cadaaday oo guryaha iyo bakhaarada iyo hoteelada iyo businessyada iyo moolasha yeeshay markay dawladda soo galeen farmarna oo Xasan Sheekh kamid yahay oo rag badan ay kamid yihiin waa inaan siyaasadda ka ilaalina dadkaasi waa conflicted waa qof compromised waa liira qof fara laga hayo qofka hadii fara laga hayo uu ciladaysan yahay maxkamad uu ka baqayo sharcigu inuu soo noqdo uu ka baqayo ma ogola sharci in la helo dawladnimada in lala diriro la burburiyo rabaa dawladnimadu inay dhaqaaqdo in ciidamadeenu dhismaan inaan xoog yeelano inaan saaxada caalamka ka soo muuqano stage-ka adduunka aan ka soo muuqano dhibba isaga ku tahay intaas marka baan maanta ku koobayaa insha Allah ninka isaga ahi waa nin dambiile ah waa nin khariban waa nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed sidii uu gabri cadowga ugu ahaa iyo ka daran cadowga waliba ka khatarsan gabri nin iska askari oo miskiin oo rebaadiya buu ninkani waa nin qalinka Soomaaliya kula dirira ilaa heer yu inta uu ina kala dirira oo intuu boos ka helay inaga inala dirira waxa akhri daan Somali Star article ay ka qoreen qof walba waxaan ku waanay ingiriisiga inuu akhriyo article dheer wey ma wada tarjumi karno
inuu akhriyo articlekaas marka akhriyid ba ogaanaysaa siduu ula dhaqmo siyaasiga Soomaaliga intuu blackmail ku sameeyo oo handado oo reerahooda iyo faamiligooda ka sheekeeyo ay baqaan markay baqaan oo ay isku yaacaan bay wax walba u ogolaadaan laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsanyahay inuu rag ay jiraan aan ogolayn in la buligareeyo oo siyaasadda lagu buligareeyo dibaddana looga saaray waddanka Soomaaliya marka insha allahu tacaala maanta intaasan kusoo koobayaa khayr badan baa idin rajaynayaa dalkeenna ilaahay inuu badbaadiyo qabaanqabta iyo tuugta iyo cadowga iyo dadka isa soo baahaystay oo dalkeenna kusoo duuleyna ilaahay baan ka leenahay diinkii rabbi baan leeyahay meeshii laygu tashaday soo rabbi ma joogin yiri baynu nahay rabbi baan ka leenahay waana ka hadlaynaa insha allahu tacaala waana difaacaynaa waxaana uga imaan karta dhib iyo ma garanaysaa mushkilo laakiin rag baan u nahay dhib waxaan u noolnahay adduunka inala ku dhibo aakhira saan u badbaadno adduunka inaan sheegno macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun nabiga sal allahu salam ilaahay subxaana wa tacaala suuratu acraaf wuxuu inuu ku sheekiso asxaabu sabti niman la yiraahdo oo la yiri ha kalluumaysanina sabtida oo markaas yuhuudaha oo marka waxay sameeyen kalluunkiiba waxaa lagu imtixaanay kalluunku sabtida unbu yimaadaa تأتي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم ما أنت سبت ذا أنا كلهم كي يسقوا يا عيوك وشراع أنا يا وساء الدولة يؤمانية ما علماء كريم أي ما هذا وافكرين وحيا حاسة ما إنا سبت ذا الله موقع قدت بي قدين مركا نعم بي سخيك قدين سبت ذا كدعا مركا hadda marka la gaaray gurtaan marka oo waxay ka gurtaan godadkiisa ay ku taraab gareeyeen taraab ay u sameeyeen meel shirqoola culimaa marka hadashay war ilaahay ka baqa war joojiya khiyaamada ilaahay waa idin jeedaa kuwa kale culimaada waa yiraahdeen oo idinka maxaa idinku wata dhibkaan waa u jeedaan dadkan inay dad fasaadsan yihiin maxaa idinku wata wa id qaalat ummatu minhum lima tacidhuuna qawman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون لبا الريموت بان خلا انها بي اوجو جوابين مركا كواد اني انك عذر دار نون نخطو آخرو و إلهي وصنو أوران محاوا مستين مركا لبادنا مي بي اني وحمق لان انتا ويا انك عجي دادا يدو دان كلا كماليهن دال كان وا اوهي لنا ينا خطران وجهي ينا ديار بانو نهاي معذرة إلى ربنا ولعلهم يعظون ويتقون inay baqaan oo ay waansamaan waa suurtagal markay ogaadaan in la daba socdo in la sheegayo in la soo saarayaan waxba qarsoomayn inay dib u gurtaan baa laga yaabaa oo ay baqaan dantaydu aniga waa intaasaaba iga badan dalkaygu aan difaacdo wax ka weyn oo aan heli lahaa ma jiraan ilaahay dalkeenna inuu xafido diinkaas qolofta la saaray allahayna ka dhigo shimbiraha lagaga daday ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa ayaan ku jirnaa dad masaakiin aanahay وانا ويسو شغتي ربي سبحانه وتعالى هنا حفظيو انت هنا نولو قلبك كان نول او قبت اهنا الهي سياسة هنا كديبو انت دمتاي او قلبك كدمتاي اما ايمانك كدمتاي اما دينتي اخلاق دا كدمتاي الهي دنع هنا كمريو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته